magaalada Gashena ayay ciidamada difaaca Tigreegu maanta ku alalaaseen kadib markay dabinkii ay dhigeen ay ahaa inay iskood dib uga baxeen ay ugu soo dhaceen haraaga ciidamadii jajabka iyo ururiska haya ee abiyi uu 2 toddobaad ee lasoo dhaafay dib u soo abaabulay, waxayna ciidamada Tigreegu halkaas ku fashiliyeen beentii abiyi ee ahayd inuu dagaal kaga furtay oo dib u riixay ciidamada la loodin waayey ee Tigreega oo iyagu qorsho cusub oo ay qaateen iskood iskaga baxay goobo badan oo deegaanka axmarada ka mid ah. Ciidamada Tigreega ayaa xaqiijiyey gacan ku haynta magaalada Gashena iyo inay howlgalkii ugu horreeyey ee qorshahooda cusub maanta uun bilaabeen iyaga oo Gashena ku burburiyey tabartii ugu dambeysay ee abiyi soo dagaalgeliyey kagana furtay sanad ciidan wixii ay wateen. Arrintan ayaa ah mid quus gelinaysa kooxda BBR nafbaastu hadba dhinac u qaadqaadayso. Burburka maanta gaadhay hadhaaga ciidamada BBR ayaa ka turjumaya hadalladii ay xalay saraakiisha ugu sarreysa ee ciidamada Tigreegu warbaahintooda ka sheegeen ay ahaa inay awood walba oo isu urursata inay shacabka Tigreega hujuumaan ay goob kasta oo ay joogaan kaga duldhaadhici doonaan oo ka takhallusi doonaan, laakiin aysan muhiimad u lahayn magaalooyin la iska dul fadhiyo. Keli ah Gashena lama dhamsasin ee dhowr magaalo oo kale oo ciidamada abiyi isku soo dhex tuureen ayay ciidamada Tigreegu 10 ugu dhigeen kadibna dib uga baxeen, haddana oo sugayaan balin shabaqa cid kale ugu soo dhacdo. Dhanka kale, geetaasha wrada ayaa bogaadiyey shacabka axmarada ee magaalada Gashena iyo maleeshiyaadkooda oo u sheegay inay shaqo weyn qabteen oo iyaga la'aantood aysan ciidamada Tigreegu burburiyeen ciidankii uu abiyi dabada ka waday. Geetaasha wrada ayaa intaas raaciyey inuu shaqada ay shacabka axmarada ee Gashena iyo maleeshiyaadkoodu qabteen uu dib ka soo sheegi doono sida uu sheegay wariye Stalin. Siyaasiyiin badan oo arrinta ciidamada difaaca Tigreega ee dib uga bixidda magaalooyinka axmarada ka hadlaya ayaa sheegay inay tahay xeelad military oo aan inaba caadi ahayn, taasoo ka dhigan inay ka kalluumaysan rabaan magaalooyinka ay iskood uga baxeen oo shabaqyo badani u daadsan yihiin si ay u tirtiraan awood ciidan oo abiyi dib u soo dagaal geliyo oo loo waayo cid dambe oo uu soo dagaalgeliyo. Waxayna siyaasiyiintu xeeladan cusub ee dagaal ku tilmaameen mucjiso meel cidla ah soo istaajin doonta abiyi iyo kooxdiisa BB. Marka abiyi waayo ciidan dambe oo u soo dagaalgalana in fadhigiisa loogu tegi doono.